iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddiisa ku sameeyay xilka qaadis iyo magacaabis ayaa howlwadeenada Star TV waxay wareysi la yeesheen agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliland Deeqa Cabdi Yuusuf oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliland Deeqa Cabdi Yuusuf agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliland oo aan wax ka weydiinay xilka loo magacaabay ayaa waxay tiri kore Ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala marka xiga waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay in aan xilkan agaasimaha wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta aan xilkeeda qabto Ilaahay mahadiisa kasoo ka madaxweynaha ayaan mahadcelinayaa waana dhiirigelin waxay u tahay dhammaan haweenaha ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland in ay door muhiim ah ka qaataan siyaasadda xilalka dowladana ay ku soo dhawaadaan. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka reer Gabiley oo iyagana aan dareenkooga la wadaagay isla markaana wax ka weydiiyay sida ay u arkaan magacaabista agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliland ayaa waxay yidhaahdeen waxaan halkan hambalyo uga dirnaa Deeqa Cabdi Yuusuf oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Aad iyo aad baan madaxweyne arrinta maanta dumarka reer Gabiley ugu diirsadeen, aad baan u soo dhaweynaynaa. Deeqna waxay ka mid tahay hablaha aqoonyahanka reer Gabiley. Runtii xilkeeda waxaan rajaynayaa insha Allah inuu gudan doonto. Madaxweyne, waxaa la moodaa inaad ballankii inoo yaalay xilligii aad ololaha ku jirtay maanta albaabka aad ka furtay hablaha reer Gabiley adiga ballaadag bay idin yaalay. Waxaanu doonaynaa anagu agaasimo guud oo kaliya kuma qancinay ilaa wasiirka gobolka inaad haween ka dhigto si waxqabad iyo horumar Gabiley looga arko oo isbeddel u yimaado. Madaxweyne, waxa kale oo doonaynaa musuqmaasuqan Gabiley ragaadii iyo golaha deegaanka ragga isjiijiidan ee la is eryanayo in doorkan aad siiso haweenka. Waxaan doonnaa doorkii haweenka inuu noqdo oo gobolkii isbeddel iyo horumar iyo musuqmaasuq la'aan uu la yimaadaanu doonaa madaxweyne doorkii haweenka. Halkan maanta waxaan ka hambalyeynaynaa Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar. Maasha Allah, kursiga wanaagsan ee madaxweynuhu u soo magacaabay aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu nahay haweenaha reer Gabiley, madaxweynaha waxaan leenahay waad ka soo baxday xilkii aad u ballanqaadkaad u qaaday haweenka reer Gabiley. Intii ka badnayna waan kaa sugaynaa insha Allah. Kursigaana maxay ahayd booskayga Deeqan, waxaan kuubnaa inay ka soo bixi doonto oo aan looga warwareynin. Hambalyo maan leenahay. Haddaan nahay haweenka reer Gabiley, aad baan u faraxsanahay. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo maadaama gabadh naga mid ah loo magacaabay kursi meeqaan saraca. Hambalyo maan leenahay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa agaasimaha guud ee cusub wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxaan si aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilka uu magacaabay Deeqa Cabdi Yuusuf. Run ahaantii anigu haddaan iska hadlo, Deeqa halkan ka taaganahay, Deeqa waa qof aqoonyahana, waa qof karti leh, personal activity leh. Wallaahi halkaa uu asiiban ula lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Deeqana waxaan leeyahay xilka qaranku ku yimiday, Allah ku fududeeyo. Waan ku soo ducaynaynaa duco iyo bogaadin baan ku soo direynaa. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, ilka Case, Star TV, gobolka Cagaaran.